waa tii soomaalidu iyadana lahayd marka oo kala horayo ama la falfalayo ay
ayaa loo soo qaataa meerisada iyo kuwa badan oo soomaalidu dhaqanay u leedahay oo awrka lagu dharaayo waxaa lagu dargaar werinaya ama lagu waaninayaa safarka ha safre e waxa weeyaan inuu ahaado safar nadiifa oo khiyaamo iyo xoolo badeed iyo xaq badeed aan ku jirin oo nadiif oo markaa xagga qalbiga iyo xagga xoolahaba nadiif ka oo daahirka oo xalaalka ayaa la doonayaa maxaa yeele safarka aan sida lagu wadin baariyay haddii safarku si ku jiro khiyaami ku jiro booli ku jirto iyo suus khiyaamaa suuska galleydaba ha ahaadee ama masagada ama digirta ama sisintuba ha ahaadee khiyaamana uu ku jirin oo aduu alaabtaa la wado suuqi la geenayo wax khiyaamo aanay ku jirin inuu samataga u badano inaan la dhicin ama qofkii la dilin ama xoolihii laga qaadan ama aan dhibaata ku dhicin ayay u badan tahay sidii la sheegi jiray bay leeyihin marka si kasta ha ahaatee waxaa weeyaan safarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini aadamka xitaa dabeecaddiisa dooriya waayo waxaa la yidhaahdaa qofka safarkii iyo markuu qofku safar aan ahayn xitaa dabeecadahooda isku mid ma aho oo waxa weeyaan qofka buka iyo qofka safarka isku dabeecada waxaa laga yaabaa qofkiiyo dabeecad wanaagsana markuu safariyo u arko waqti adag iyo dhibaato iyo haraad iyo daaliya uu galo ayaa laga yaabaa qofki inuu dabeecad xumaado oo caro badan iyo sidii uu u furfurnaa iyo qosolka iyo bashaashidadii laga waayo taana waa loo tixgeliyaayo waxaa la yidhahdaa qofku waa safar waase marka lasoo dhaweynaya dadka safarka ama masida aada loogu dhinriyo oo la yidhaahdo waa loo degdegaa in wax la siiyo oo markaa laga jebiyo dhibka iyo daalka iyo haraadka laga jebiyo marka si kasta haatee waxaa dhaqan ahaan soomaalidu ay u leedahay dadka safarkii inay wadajir ku baxaan oo ay israacaan ismeeshadaan oo kii wax ku dhaca kii reerkiisii wixii usoo sheegaan oo markaa wixii ay wataana wada cunaan inkastoo soomaalidu la yidhaahdo dhaqan ahaan waa dadka safra ilaa kun kilomitir wax ku dhow oo haddana sahay aan qaadan oo waayo kolba reerkuu ku weyda ayaa u tooqhayo oo taasaa u xilhay marka waana dhaqan soomaalidu ay leedahay oo aada u wanaagsano waxyaabaha aynu ku faalnaa marka si kasta ahaatee ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi intuu magaalo soo galay isagoo sahayda ay ka gadaabsitoo wax lacago wax yar mooy wax kale aanaysan ase faras wata ayuu nin weydiiyey baa la yidhi magaaladaa ka mid ahay wuxuu ku yidhi war lacag yar baan wataa oo shilin iyo wax la mid a marka waxaan doonayaa cunto magaaladan aan ka helo aniga faraska iyagodana beeqda ayaan u baahanahay buu ku yidhi ee cuntadaa noo sheeg lacagtaa yar ma goyn karta ninkii magaaladan ee magaalka ahaa ayaa fakeray oo markuu fakeray wuxuu ku yidhi baa layidhi mar hadday sidaatay lacagtaa haysa basoodu waa shilin iyo wax yar dhiman markaasi sidaa u eego wuxuu yidhi qare ama xabxab ayaad ku iibsanaysaan adiguna gudaha ka cun oo ku oonbax xoogaana ha kuu noqoto tiirka ha kuu fiiriso ha kuu noqoto cunto ha kuu noqoto dhinaca kale dambe qoraftana faraskaaga siiso labadiina idin ku filan marka heerka dadka safarkii waa heerka xisaabtankooda iyo sahaydooda iyo dhaqaalahooda waa heer marka si kasta ahaatee ujeedada waxaa weeyaan war marka la safray horta kooxin loo safraa wanaagsan marka la safrayo in wax xaq ah ama khiyaano ah ama laablaab ah ama dhac ah ama xoolo umadeed ah ama xaq badeed adoo haysta aan safrina way wanaagsan tahay labadaa haddaad isku hesho waxa sahaydaadana aad kala digdigatood hagaajiso safarkaagana aad hor u socoto waayo waxay soomaalidu jirahaa goorxun socday ayaa goorxun taga eh hadda waxaa laga yaabaa safarkaaga si qurux badan inuu kuugu soo dhamaado marka saddexdaa aynu ilaalino safarkuna aynu ogaano wax dhib badan oo loo tabaabashaystoo loo diyaar garoodo inuu yahay tegeystayaal barnaamijkeena musuqmaadla maanta intaa aynoo joogo